بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داول يال صاحب يال هلكن و جنرال كينو كلنا جي تي يو كي نحر كوراركا خدا بدا وقوة وين يان داول يال صاحب يال دي كوغوس وقد بدون انا برا مشروعات كان دي كوسا مقننا وحاكم نقنية حارونتا تاليسكا هي ادى نبطوكيد دي يسردون كقران كسماليه دي نزاي حوارقاديجا وحالقو عركي وحانا معقولة هين اسلام مركانا انان سورتقلين كاميروينكا CCTV ليرادو ايا سوقبتي عد مفرا بدن او كوسا اوسان كيسكا افدوك يدل كيسو جوجرا اي لغولاك عايزر غالي دكران تاليل فارح او كاتر سنايد سراكيش اياد نبطوغيد يسردون كقران كسماريه دي نيزة مهد محمد السلاد ايا مدحنا اي جمريد فدرال كسماريه حسن شغ محمود ايا قوز دنبيت كاقوس ليك قدال مركي عد ايمان اي صوب بحين محمد عبد الله فرماجو يسيدو كلابا كوحدي سكالين نبضي النلال او غوري ياسين فري ايا وحا لغي يابا ان اي ديارات سيد دك دقا كغا قبصدان غران كامو مدارك آدن عدي مغالد عاسم مدي مقدشو حوك الرسمي اوان هلينا يا داود يال برامشكي نيدي كوغوسو قد بدوننا فهدي ياسين حاجي داير الى ان هلينا نوحي شيقي يان ان وكوسو غي يا ودنكا تركيغا islamar kaana eminka uu ku siganayay in gacanta lagu dhigo maadaama dawladda turkiga lagu amray in ay si degdeg ah ninkaasi dawladda Soomaaliya gacanteeda ugu soo geliso faaqdada yeeno saaxib yaal daawud yaal ku sameyn doona wararkii ugu dambeeyay ayaana barnaamijkeena idin kugu soo gudbi doona hooyo qali maxamuud guhaad oo hooyada dhashay kraan taaliil faaraxna waxa looga yeeray taliska niza waxaana la tusayaa cadeemaha dilka gabadheeda hadaba kiiska ikraan ayaa soo dilaacay xaqii gabadhan ayaana soo baxay dadkii ka dambeeyay ayaana wajahaya maxkamadeen iyo sidoo kaleba in lagu oogo ama lagu maxkamadeeyo waxa ay muteysteen daawada saaxib meel waliba ay joogto soo dhowo muuqaalkan like saar seena share garay nagu soo biir subscribe ino saar channel ka furay kamaraalka sidurbadii bay ku soo garan muqaalada inuu halkan idin kugu soo gudbino waa kuma asantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa komantigaana aragtidaada saliimka ay noogu reeb markana daawada saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay inuu ku bilaawno kiiska sargaalada kraan taaliil faarax oo soo jiitamaya muddo sanada amaba muddo sanad iyo bilooyin ah ayaa waxaa la soo warinayaa haatan in gacanta lagu dhigay kiiska kan isla markaana cadeemihiisaba ay soo cadaanayaan kadib markii damul jadiid ay la wareegtay hoggaanka dalka Soomaaliya waxaa tallaabooyin dhowr ah loo qaaday kiiskan iyo sidii cadaalad loogu heli lahaa maadaama qoyska gabadhan lagu dulbay awoodda dowladnimada madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo istaag ku sameeyay in ikraan ay cadaalad hesho waalidkeed ama qoyskeedan ay cadaalad helaan hadda mahad maxamed salaad oo markaasiba loo magacaabay hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee niza ayaa xuguu sheegayaan inuu gacanta ku dhigay cadeemo fara badan oo ku gadaaman kiiska gabadhan oo daadeeda lagu sheegay 23 mahad maxamed salaad isagu waxa uu ahaa mucaaradka ugu weyn dawladdi Farmaajo haatanna waxa uu doonayaa inuu argoosi sameeyo maadaama dawladdii Farmaajo ay mutakabbirnimo ku caanbaxeen haatanna iyaga loogu abaalgudayo wixii ay sameysteen ama wixii ay horumarsadeen mahad maxamed salaad oo ka shidaal qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kiiska kraan taaliil faarax waxaa loo maleynayaa inuu cadaalad u helo maadaama oo kiiska kan dhowr jeer tallaabooyin uu hore ugu qaaday dadaalada uu wado mahad maxamed salaad ayaa sahli kara in qoyska ikraan cadaalad helaan shacabka soomaaliyeedna ay daawadayaal ka noqdaan cadaaladda la wada sugayo hadaba ikraan taaliil faarax kiiskeeda cadeemaha ka soo baxay maxkamadda kaamirooyinka CCTV la yiraahdo oo ku dhagan xarunta taliska hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee niza ee la yiraahdo Habar Qadiija ayaa waxaa lagu arkay muuqaalo sir ah oo ay kaamirooyinka qabteen xilligii gabadhan laga afduubanayay
taliska niza agagaarka halkaas waxaana la soo wariyay in gaarigii halkaystay kisa oo markaasiba la sheegay in kraan lagu qaaday isla markaana uu ku qaaday nin lagu magacaabo Cabdiqani Dhirane wadna qabad kaamirooyinku ay soo qabteen isla markaana wadna qabad xitaa dambiga uu ku jiro maadaama isaga gabadha uu markii horeba xoog ku kaxiyay oo uu gaariga xoog ku saaray isagoo wata ciidan fara badan sida ay kaamirooyinkuba soo qabteen. Hay-adda nabadsugidda iyo isdhexgalka qaranka Soomaaliyeed NISA waa hay-ad dalku u baahan yahay isla markaana haysa shaqooyin culus oo markaasiba loo igmaday. Hay-addan waxay shaqadeedu tahay sirdoon, waxaana haatan iyadii lagu eedeeyay kiiska gabadhan haatanse waa ay kasoo garbixaysaa waxayna caddeynaysaa in hay-addu nadiif tahay balse dadkii hore uga shaqeynaya ugu horreeya Faad Yasin Xaji Daayre yihiin kuwa kiiska ikraan sida tooska ugu lugta leh. Hadda caddeymahan soo baxay ee laga helay kaamirooyinka CCTV ee ku deggan xarunta Barqadiija waxaa la soo warinayaa in dabadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baagaasimaha Niizamaad Maxamed Salaad ay goosdambeedka ka qoslayaan maadaama ay u suurto gashay wixii ay rabeen. Xasan iyo Mahad ayaa waxaa ka go'an inay maxkamadii soo istaajiyaan saraakiisha lagu eedeynaya kiiskan oo ugu horreeya Fahad Yaasin Xaji Daayir, milkiilihii dowladdii Farmaajo. Fahad Yaasin Xaji Daayir ayaa haatan waxa uu ku amrayaa Farmaajo iyo sidoo kaleba rag kale oo saaxiibadiisa oo kiiska ikraan kula jira inay Muqdisho ka soo cararaan maadaama kiiska ikraan cadaalad loo raadinayay isla markaanba la helay oo damul jadiid ay gacanta ku dhigeen xoga fara badan iyo caddeemo fara badan ama macluumaad taabanaya kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalada ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad oo ka dambeeya dhagarta uu maleegayo Fahad Yaasin Xaji Daayir xilli kastana ku baraarugsan ficilooyinka foosha xun oo ay falkinayaan nidaamkii ama rejiimkii Farmaajo ayaa waxaa la soo warinayaa in uu sameynayo dadaallo uu kaga hortegayo amaba dadaallo uu kaga baaqsanayo arrimahaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la falgalayaa dhibaatooyin fara badan oo ay ka tageen rejiimkii Farmaajo. Kaligii taliye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxaa la soo warinayaa in uu ka cararayo Muqdisho isla markaana uu diyaarad ka qaadanayo sidoo kalena uu horey u sii wadanayo saaxiibadii Fahad Yaasin Xaji Daayir ee kiiska ikraan kula eedeysan oo ugu horreeya Yaasin Cabdillaahi Maxamuud Yaasin Frey Cabdillaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane wadna qabad. Fahad Yaasin Xaji Daayir ayaa ku sugan gudaha waddanka Turkiga Istanbul ayuu raaxaysanaya halkaas ayuuna saldhigtay inkastoo haatanba la soo warinayo inuu u socdaalayo dooxa oo caasimadda waddanka Qatar. Fahad Yaasin Xaji Daayir ayaa fahamsan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbatay dowladda Rajab Tayyib Erdogan inay gacanta ku soo dhigtay Fahad isla markaana ay ka soo dejiso isagoo ka tiinadeysan garoonka ama madaarka garoonka Aden Cadee magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii Fahad ay suurto gasho in gacanta lagu soo dhigo dowladda Turkigana ay soo qabato isagoo ka tiinadeysanna laga soo dejiyo Aden Cadee waxay ka dhignaan doontaa yeel leeyahay guul aad u weyn oo muhiim oo taariikhi ah sidoo kalena lagu ammaano dowladda uu hoggaaminayo madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dib loo doortay 15-kii May sanadkan 2022. Gabad fallac culus ayaa loo heystaa nidaamkii Farmaajo Fahad uu ugu weynaa maadaama uu bixinayo amarada dowladdaas waxaana ugu weyn gabad fallada culus ee loo heysto rejiimkii Farmaajo uguna culus kiiska ikraan Tahliil Faarax maadaama uu yahay kiis ay aad u qaadan dhigayaan sidoo kalena ay aad u rogrogayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad. Haddaba kiiska sargaaladan halkee ayuu ku biyo shuban doonaa? Saraakiisha ku eedeysan ee lagu tumayo cadaaladda ma la horkeeni doonaa si ay kiiska kan uga soo garbaxaan? Ra-iisul wasaare Roble iyo Mahad Salaad iyo shakhsiyaad kale oo kiiska ikraan lagu eedeeyo ma dhaba in ay ugu ka dambeeyeen? Daawada saxa muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyay komantiga aragtidaada Saliimka inoogu reeb.
مقال كان لايك سار سينشر غري نغو سو بير سبسكرايب نو سار جنرال كفرقم بلالكا سيدربدي بايكو سو غران مقالدا انو هلكان دي كوغو سو غودبينا وا كوما اسنتا اي داوشاد ادي لا سوتكادا ثاني ابرامش كان نكيسا كلا انت نو ديبي سوغو كل مدونا نبات غليو.